wararka naga soo gaaraya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in marka la xisad u dhaxaysay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemayo deegaanada dhaca xadka labada dal xisadani dib u soo cusboonaatay ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo ay bam gacmeed ku tuureen dhanka magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daray in falkaasi kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoona saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi ay sheegeen in ay ka hortagi doonaan haddii weerar lagu soo qaado sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo yeedhay saraakiisha ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Balad Xaawo ee ku aadan eedayntaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen Balad Xaawo ayaa xaaladda xadka waxay ahayd mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii ay wasiir janan iyo ciidamadiisa ay galeen Mandera. Kenya oo xiriir dowla leh maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyay inay gabadsiisay wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan baxsad ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ka qayb qaatay dagaalkii labada dhinac ee ku dhex maray halkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, wararka Televishinka Caalamiga Star TV.